xildhibaan cabdi cali xirsi iyo xildhibaan caydariis oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada gabiley ayaa eedeyna ku hurgufay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi islamarkaasna ku eedeeyey inay ka meereysanayso inay qabato doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa sidoo kale waxay ka hadleen mudaharaadkii ay xukuumaddu joojisay islamarkaasna ay sheegtay in lix gobol oo keliya ay ka dhacayo mudaharaadkaasi بسم الله الرحمن الرحيم بانتا شركة ينتريد وحنو كسو قادرنا اللبا قيبوت قيب كسو عبسان حالة دلك مر ايو ايو مظاهراتي دلو بلنسيح ايو باق عن ادر ايو حكومة دا جمهوريد سومال اللاني وقابنين مجاهدين دلخ اوغو الرأيو مجاهد مدحوين موسى بيح عبدي عنكو الرأيو حق مظاهراتك mudaharaadku waa sharci waana xaq distooriyo muwaadinka Soomaaliland uu distoorku ballan qaaday mudaharaadku waxa weeyaan ama ogolaanshada maashaada oo cid lagu soo dhaweeyo ama diidmo wax la diidayo labadu waa isku mid mudaharaadadu deedhimay ma waa mudaharaad ee waa mudaharaad tamaashaada halka uu ka bari dhacayaa u yahay mid wax lagu diidayo horta waxaan la yaabanahay de xisbigan mucaaradku ugu horeeya xisbiga ee wadani de uu sitaayn seeriyar buu sitaa de nimankii qaranka soo dagaalamay ee xabada soo riday baa seeri ka baqaya aniga ilama seerina saameyntiisa intaan la yiraahdo lahayn barmaanaya haddaanu seerigan aqaanay de ahayn haduu yahay seerigan aqaanay de waa seeri waa seeriga laakiin waxaan maleynayaa inuu sidii xaq yahay waayo sidii xaq uu ka jabaq dheeriyay kaan xaq ahay waxaan leeyahay xukuumadda mujaahidiinta ugu horeeyay mujaahid muuse biixi cabdi iyo maxamed gaarin baan leeyahay horta mujaahidiin dalka soo halgeeyay baa tii abaal weynna waan idahayna weliba abaalkiina waa gudnay waxa la yiri nin wadaada ayaa reer u soo hoyday markaasuu nin gacan furan baa reerka lahaaye ninkiiba wuxuu gowracay wan wadaadkii baa aroortii tegi waay maalintii xigtu hadalaysay waalwood ku yaraysee haddana dibi buu qalay aroortii unbuu ku arkay masallihii wadaadka weli duleedkii yaalla wadaadkiibuu haddana awrkii xaafadda ugu rarayay ayuu qalay haddana wadaadkii baa tegi waay markaasuu ku yidhi wadaad ma wax awr ka weyn ayaa ku qali lahaa waxaan leenahay mujaahidiinta dee meel madaxweyne ka sarreysa oon idgeyn lahay ma jirtay maxaa ma waxaad naga doonaysaan wax madaxweynenimo ka weyn ma boqornimaad naga doonaysaan maxamed kaarina waxaan leeyahay wasiir wasiirkaygi baa tahay innaga runtiina adiga laftaada eedo badan maan kaa tirsanan haddaad nahay golaha deegaanka gibili sharci mar walba waxaad ku hadlaysaa sharci annagu sharciga xeerta wala tiri qodobka 105aad ayaanu kaala quusanay wasiir ilaal ilaa innigana waad naga haysataa oo waa awood baad iyad adeegsatay wasiir waxaan ku leenahay sharciga dhammaantii wada ilaali aada iyo aadna waa ku ixtiraamanaa doodayaasha waaweyne dalkeennu weliba mujaahidiintii dee laba jeer baanu dooranayo waxaan maayay laga dhammaadeen inaanu sanadkan mujaahidiin dambe aanaan dooranay ayaanu horta taa ballan qaadana idinkana waxaan leenahay cimri taga ceeb laguma sagotiye dalka u tura waa dalkaa u dagaalanteen waa dalaad kaynta u gasheen kiibaa maanta laydinka baqaya inuu idinku duldumo waxaan leeyahay mujaahidiinta qaranka maamulaya bal inaad dib u eegtaano annagu madaxweyne wax ka sarreeya oon idigeyna laba mujaahid baanu iska daba dooranay wadankuna mujaahidnimadii weydii abaal guday waxaa jirta adeeg la yidhaahdo ku dhex sarifo tilisonta waad ku dhex sarifateen mujaahidnimadii hadda waan idigeyno wax madaxweyne ka weyn ma hayne ilmaada riyaal oo ilmaada riyaal dalka nabadiisu gacantiinni ku jira waxaan leeyahay ilaaliya tanaasul sameeya haddii kale dee waxaad ku sagootii doontaan nimankii dhisay ee dumiyey wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
aan halka ku daraya waxa ilaabeen gabiir waxa kamid tahay magaalada reer yar laga mudaraadi maaye magaalooyinka waaweyn reer gabiir waxa leeyahay horta codkiina waa giinbaar codka Soomaaliland waxaad ku sarfantaan halka codka Soomaaliland inuu u dhigmo lix cod oo reer gabiir mar hadda ilaabeen waa magaalo eeya magaalooyin badan bay ka weyn tahay gabiir kana cod badan tahay waxa ilaabeen magaalada reer yar ee gabiir iyo laga mudaraadi maayo sidii burcaan leena waxa la burcaa waxa la yiri Hargeysa la rusheeyo diyaarad bergi ay rusheysay markaasay tiraanaga maxaa la rusheeyay ma caasimad ahayn waxaan leenahay maxaa looga mudaraad waayay ma noo caasimad ahayn asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh 20 waxaan halkan hotel boh anu shir jaraad ku qabannay anu kaga hadlanno xaaladda wadanka maanta ku sugan shirgayn jaraad waxaan ku soo koobi doonaa laba qodob qodobka koobaad ah xukuumadu inay ka meereysanayso inay doorashada qabato taas oo ay xisbiyada mucaaradka ku eedeenayso inay khalkhal iyo nabadgelyo darro wadanka ka abuuraya midda labaad waxaan xisbiyada mucaaradka u soo jeedinayaa inayna ogolaan inay ku qabsadaan mudaharaadkooda ama banaanbaxa ay xaq dastuuri ku leeyihiin xarumooda taas oo ay dhici karto in wax badan loogu soo hoos gabado hadhow toona mas-uuliyadda ay qaadaan xisbiyada mucaaradku waxaan halkan farantayda ay ku socotaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo ah in madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi looga fadhiyo inuu doorasho wadanka ku qabto wabillaahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi mukhtaar Ibraahim telefishinka gobolnimo gobolka Gabiley